الله وبركاته. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. ولا ليال إلهي بمحل سبحانه وتعالى دل كان جمهورية سوماليلاند عردنكيه ودل أصوم مري gobonimadiisa iyo madax banaanidiisa taariikhdeer oo halgana dalku waxa uu gudbay nidaamka axsaabta badan waxana dalka isaga kala dambeeyay afar madaxweyne oo labadii madaxweyne ugu dambeeyay ay dalka ku yimaadeen doorasho xor ah oo xalaal ah wax nasiib darro ah maanta oo shirkan jaraa'idkan qabanayo in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aan ka soo baxay sheegayo dalka inaan doorasho dambe laga qabanayn amaba xisbigii kulmiye ee doorashadu ka dhici lahayd ee aanu ahayn murashaxiintiisa aniga walaalkay Axmed Kijaandho agtayda jooga walaalkay Maxamed Biixi Yunis iyo rag kaleba in go'aan ka soo baxay madaxtooyada lagu diidan yahay tartankii oo xisbigii qof loo xirayo arrintaasi oo muddo toddobadii bilood ee ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyay soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay ayaa go'aankii ugu dambeeyay xalay madaxweynuhu ku gaaday in tartankii xisbiga ee furaa uu xiray xisbigiina murashax uu ka yahay qof kaliya oo isagu uu calmaday taasoo macnaheedu yahay walaalayaal sidaan maalintii sabtida ahayd aniga iyo walaalkay Kijaandho iyo walaalkay Maxamed Biixi Yunis aanu ku qabanay casuumadda hodheel guuleed eed ogeydeen in technico iyo la geliyay RRU hodheelkii aanu ku samaynay qadada oo Mansoor ahaa oo markii dambena lagaga daba yimid guuleed hotel oo dirqi ragu ay ku baxeen oo loo diiday inaan xorriyada u hadallo halka maalin walba madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha xisbigu ay qadabeelaysan magaalada iyo dalka ka qabanayeen waxaad walaalayaal ogeydeen inaan anagu sabiray in technico iyo RRU-na la geliyay baad ogeydeen wixii oo dhow intay ka soo gudubtay xalay madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa aniga dabaday doorashadii waan xidhay dimuqraadiyaddii waan xidhay xisbiga kulmiyana shakhsi buu xidhay markaanu nahay murashax ayuu madaxweynaha laga haya markaanu nahay murashaxiinta xisbiga kulmiye aniga walaalkay Axmed Kijaandho iyo walaalkay Maxamed Biixi Yunis waxaanu go'aansanay inaanu ummadda u sheegno intiina taageersanayd kalsoonaanu ku qabnay xisbigayaga haddii la tartamo inaan ka soo baxno boqolkiiba boqol waanu sheegay ummadayda maalintaan iska casilayay xilkii wasaaradda madaxweynuhu i magacaabay waxaan arkayay ildeer ayaan ku arkayay waxa ka soo socda madaxweynaha dictatornimada soo socota iyo dalku halka uu u sii socdaan arkayay ummadayda waanu sheegay inaan xilka qabanayn waxaan u sheegay ummadayda inaan murashax madaxweyne xisbiga kulmiye ka taaganahay xalay wuxuu madaxweynuhu go'aamiyay tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin taasoo macnaheedu yahay tartan dambe oo axsaabeedna ma jiro dalka RRU iyo dabaabada lagu xukumayaa madaxweynuhu leeyahay waxaan u sheegay ummadda waxaan u sheegay madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin inaanu kursiga maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU waxaan u sheegay madaxweynaha isaga ka horeeya Daryeel Kaahin inuu xilka ugu wareejiyay nabadgelyo doorasho dhacday oo xol oo xalaala oo geedo hoostii inta la tagay dadka walaalayaal codna si lahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegay waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin laguna xukumi doonin isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin waxaan leeyahay madaxweyne way ka hoostay madaxweyne way ka hoostay wana ka qaldantay waana nasiib darro dadka kula taliyeen si xun bay kula taliyeen xisbiga kulmiye dadkii uu soo halgamay baan kamid ahay dadkii asaasayaashiisa baan kamid ahay ragga maanta uu doonay madaxweynuhu inuu xidhaana raggii xisbiga xilliyada dambe yimid bay ahaayeen waxaan leeyahay madaxweyne annagu doorasho xor ah oo xalaal ah oo xisbiga ka dhacda ayaanu doonaynaa hadday ka dhici weydo madaxweynaadna ku fadhiimaysid dabaabadii RRU ummaddu way ku dooratay wax kalsooni bay ku siisay kalsooniday ummaddu ku siisay waad lumisay waxaad ku luminaysaa dadka maanta talada ku siinaya ee kule reer hebel bay wataan reer hebel hadday hebel wataan cod xisbiga ku soo saaraan hadday runtahay ummaddu annagayna wadataa oo codkiina siisay oo shalay awgaya ay kugu siisay oo maanta kursiga aad ku fadhidaa qofka wax isla hayaana ummadda cod ha ka doono dabaabadii RRU dalka lagu xukumi maayo waxaan leeyahay
ummadayda u sheegaya oo ragga walaaladayna murashaxiinta ahay aanu wada ahayn u sheegaya anagu tartan xora oo xalaala oo xisbiga kulmiye gudihiisa ka dhaca oo ninka xisbiga kulmiye golihiisa dhaxa ka soo baxaana tartan uu la gala murashaxiinta kale ayaanu rabnaa ma rabna dabaabaad iyo aal laguma noqonayo madaxweyne ragga ninka waxa islahaya ee murashax madaxweyne inuu noqdo doonayaana waa inuu ummadda u sheegaa wuxuu ka iibinayo waa inuu ummadda codkeeda kasbadaa waxaan anigu hadalkayga kaga baxayaa qalad baa ka dhacay xalay madaxtooyada qaladka xalay madaxtooyada ka dhacay xalay ugumay horeyn ugumanay dambeynay sanadkii ugu dambeeyay oo dhan qaladkaasi uu socday waanu arkaynay waanu ka digaynay waanu ka talinaynay kor iyo hoos madaxweynaha waa loola hadlay laakiin nasiib darro madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay hadday shaanidii madaxweyne ka cabsi gelisay waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa dadka aniga ay taageersan waxaan u sheegayaa murashax madaxweyne ayaan ka ahay xisbiga kulmiye een aasaasiyaashiisii ahaa axmed igama hor joogsan karo cid kalena igama hor joogsan karto hankaasaan qabaa waad mahadsantihiin xaqaa guulaysanaya ummaddu cidday rabtaa guulaysanaysa ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar waanad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatu